tiirkii golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ee wadani oo maalmaanba ka socday magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu dooranayay musharaxiinta xisbigaasi madaxweynaha ku-xigeen iyo xubnaha kale ee hoggaanka iyo guddoomiyaha noqon doona xisbigaasi. Shirkaasi waxaa ka soo qayb galay erga tiradoodu gaadhaysa 629 xubnood. Intaa ka bacdina guddihoosaadku waxay halkaasi ku ansixiyeen guddoomiyaha xisbigaasi oo loo doortay Cabdiqaadir Jirde iyo hoggaanka xisbigaasi oo isna loo ansixiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan. Intaasi ka bacdina waxaa la sii gudagalay doorashada iyo codu qaadida labada musharax ee ku-xigeenada u tartamayay oo kala ahaa Ambassador Maxamed Cali iyo Axmed Muumin Sood oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii xisbigaasi. Waxaanay doorashadaasi sida la sheegay u dhacday inuu Ambassador Maxamed Cali Cabdi uu helay 511 cod, halka Axmed Muumin Seedna uu helay 44 cod. Waxaana halkaasi laga jeediyay erayo kooban. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa intiinii ii codaysay iyo intii u codaysay walaalkay Axmed. Dhammaantiin waxaan leeyahay wadani ha guulaysto, Soomaaliland ha noolaato. Waxaan leeyahay waa bilowgii guusha xisbiga ee aad rajaynayseen. Mar labaad hambalyataas lamida waxaan u dirayaa walaalkeen, saaxiibkeen, musharax ku-xigeenka maanta isna ku guulaystay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa saaxiibkayga ugu qaaliga ah, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed. Waxaan ognahay in kalsoonidiinna aanay ahayn hadiyad, ee ay tahay xil culus oo tallaabo weyn u ah ka midha dhalinta himilada dadkeenna ka sugayaan xisbiga Wadani. Intaa ka bacdina jawigu wuu isbedelay, waxaana dibadda uga soo booday hoolkii shirkaasi ka socday musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Axmed Muumin Seed ahaana guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi. Bedelay jawigu sidani: Let's check this, check this. daradii aan ka baqaynay ee intaas oo muddadii aan xisbiga ku soo jiray la cadaalad darra ka socota in Cabdiraxmaan difaacayay halkaasay maanta ka dhacday cadaalad tarid ugu weynba xisbiga ka dhacday. Waxaan ugu sheegay taageerayaashaydii oo 181 kaararkii baa loo diiday dabaday taagan yihiin. Sidaa darteed waxa halka ka soo baxay waa wax qeyri sharci ah, waa cadaalad darro, waa cirana wuxuu ku tallaabsay cadaalad darradii Soomaaliland ugu weyneyd. 5 sanaan xisbiga ku soo halgamayay, 5 sanaan mucaarad ahaa, 5-6 sanaan mucaarad dhiigayga u shubay. Maanta waxaa laygu bedelay nin aanan taageero iyo cod gobolka awood ka soo hoynin. Waxaan ballan qaadayaa waa inoo booramiyo teleego xaaladda xisbiga Wadani halkay ku dambeysay. Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.